sida aan xog ku helayno qarax ayaa ka dhacay degmada Wadajir gaar ahaan inta u dhaxaysa bar control oo laga gala xalane iyo xerada General Gordon sida ay noo xaqiijiyeen goob joogayaal waxaa qarax la beegsaday maqaayad ku dhow meel lagu qaado canshuurta dawladda hoose balse wali ma cadda nooca uu ahaa qaraxu inkasta oo warar hordhaca ay sheegayaan inuu ahaa ismiidaamin goob joogayaasha ayaa sidoo kale sheegay inuu jiro khasaare ka dhashay qaraxa balse wali ma cadda tirada rasmiga ah qaraxa ayaa imaanaya toddobaad kadib markii la shaaciyey waxa ku saabsanayd digniin ka soo baxday xafiisyada amni ee hay'adaha ajnabiga ah ay ku leeyihiin Muqdisho gaar ahaan xarunta xalane iyo sirdoonka Soomaaliya oo ku saabsanayd inay Muqdisho ka dhici karaan weerar culus.